golaha amniga ee qaramada midoobay waxa war uu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya waxana ay sheegeen in si xoogan uga walaacsan yihiin khilaafka sii jiitamaya ee u dhaxeeya madaxda sare ee dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta xun ee khilaafkaasi uu ku yeelan karo habsami u socodka hannaanka jadwalka u dajisan doorashooyinka soo socda waxa kale oo golaha amniga ugu baaqay dhammaan baadanayaasha kala duwan iyo dhinacyada khilaafka ku lug leh inay xakameeyaan xaaladana ay dajiyaan iyadoo mudnaanta la siinayo sidii loo wada ilaalin lahaa nabadgelyada amaanka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay kale oo ku booriyeen dhinacyada iska soo horjeeda Soomaaliya in khilaafkooda ay ku xalliyaan miiska wada hadalka isla markaasina muhiimad weyn ay siiyaan wanaagga Soomaaliya iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa doorashooyinku inay u qabsoomaan si nabadgelyo ah oo daahfuran laguna wada kalsoon yahay isla markaana loo wada dhan yahay iyadoo la raacayo si waafaqsan jadwalka loo dejiyay iyo heshiisyadii la isla qaatay 17kii bishii September ee sanadkii 2020kii iyo 17kii bishii May ee sanadkani 2020ka waxa kale oo golaha amniga ee qaramada midoobay ugu baaqay dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka inay damaanad qaadaan isla markaasina ay hubiyaan in khilaafka siyaasadeed ee taagan aanu jihada ka leexin ficillada midaysan ee lagaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale halista ku ah amniga guud